kaadi aad nagu cusubtay walaal macaan subscribe no sar sidoo kale gambareel ka taabso aad soo wararka iyo warbixinaha halkan soo galno barnaamijkan caaw waxaan daha ka gurgina qisada fanaanada Khadra Cabdi Siilmo oo lagu wado inay tagto waddanka Canada hawsha iyo processka loo wado ku soo dhawaada barnaamijka fanaanada caanka ah ee Soomaaliyeed Khadra Cabdi Siilmo horan ugu tirsanaan jirtay kooxda xidiga geeska ee ka dhisan Soomaaliland ayaa waxay warar ku sheegayaan inay u socoto waddanka Canada waana Khadra Cabdi Siilmo oo loo balan qaaday in la geyn doono waddanka Canada sanadka soo socda hadii ay noqdaan sida hawlaha lagu talagalay waana Khadra oo hadda wajahaysa sidii u bilaabi lahayd processka ay u mar lahayd inay tagto waddanka Canada Khadra Cabdi Siilmo ayaa waxa hore u qabay fanaanka caanka ah ee Mursal Muuse ee haddana ka tirsan kooxda xidiga geeska kadib markii uu guursaday Mursal Muuse fanaanada caanka ah ee reer Mareykan ee Hodan Cabdiraxmaan Dheere ay muddo badan jacayl guuna uu ka dhaxeeyay fanaanadaas oo ku nool waddanka Mareykanka balse talaabadaasi uu qaaday Mursal Muuse ayaa waxay noqotay mid uu ku waayay xaaskiisa hore ee Khadra Cabdi Siilmo oo haysa afar hablood kadib foorjo ku xumeyn iyo dagaal afka ah oo laysla dhaafsaday dhinaca social media kadib ayaa qoyska ay ka dhalatay Khadra Cabdi Siilmo waxay bilaabeen inay u hiiliyaan gabadhooda Khadra Cabdi Siilmo waana qoyska Khadra oo sheegay inay gabadhooda Mursal inuu ka doortay baasaboorka Mareykanka ay haysato Hodan Cabdiraxmaan Dheere waxaana qoyska Khadra qaar ay ku nool yihiin waddanka Canada waa adkaysan waayeen foortada iyo calaacalka ay ku jirto gabadhooda Khadra Cabdi Siilmo oo ku nool gudaha Soomaaliland waxaana ay qoyskoodu qayb ka mid ah ay ku nool yihiin waddanka Canada waxay bilaabeen inay u soo bandhigaan inay timaado waddanka Canada si ay u hesho ninkeeda iyo carruurteeda Khadra oo go'aanka soo dhaweysay ayaa hadda waxay duubaysaa ayna suxulduub ay ugu jirtaa sida ay u heli lahayd mudnaanta ama kaarka loo yaqaano UNHCR ee Mandayska oo loo yaqaano si loogu bilaabo dacwadaha iyadoona dhowaan u safri doonta waddanka Ethiopia si ay ugu diiwaan geliso xiriyaha qaxoontiga ee ku yaala gudaha waddankaasi Ethiopia haddaba daawadayaal sida aragtaan foorjada ay qaadeen qoyska fanaanada Khadra Cabdi Siilmo iyagoo la bartamaya fanaanada kale ee waddanka Mareykanka gaar ahaan gobolka Minnesota fanaanada Hodan Cabdiraxmaan Dheere fadlan qaybta hoose ee faaladan ugu reeb aragtidaada asxaabtaada la wadaag